tan iyo intii ay ka barwoomatay abaarta baaxadda weyn ee ku dhufatay gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxaa soo ifbaxaya cabashooyin ka imanaya dadka baahan ee abaartu xoolahoodii ka farasaartay. Dadkaas oo cabashadoodu salka ku hayso musuqmaasuq ay ku eedeenayaan qaar ka mid ah hay-adaha ku hawlan gurmadka abaarta. Hay-adda NRC ayaa ka mid ah kuwa ay dadweynuhu ka cabanayaan, iyagoona sheegay inay musuqmaasuq takoor kula dhex jirto shacabka baahan ee abaartu haleeshay. Waxaan nahay dadkii xooluhu ka dhamaadeen ee soo barakacay oo magaalada soo galay waxba aanay u harin hay-adda NRC. Waxaan ka cabanaynaa deegaanadii aanu kasoo barakacnay dadka waxbay siiyeen, kuna ma hayno weli alaanka. Dad kale magaalada ka qortay, dadka magaalada ay qorteen waan waxba u baahnay oo magaalada degan oo buuxa ayay sawirteen oo qorteen, annaguna alaankaan ma arago ma hayno. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabato dadka wax ka qorto. Waxaanu doonaynaa gargaar degdeg ayna lala soo gaaro maadaama aanu nahay dadkii danyarta ahaa ee xooluhu ka soo dhammaadeen. Waxaan nahay dadkii magaalada soo galay ee xoolaha iyo dunidu ka baxday. Aaladda abaara aad bay noogu dhacday, adduunna waa naga dhammays. Hay-adda NRC dhulka wax ka qortana waxaan nahay soo gaarsiin magaalada wax ka qorta anagoo si maanaa. Dee anigu intaan soo barakacay halkaa imi ooshadda halkaasaan cariishkaasan ku jira. Intii aan soo barakay xoolahayga ka dhammaadeen wax gacan qabasha kama arag. Xoolahayna ka baxeen aniga iyo islaanta iyo inaan lamaan baanu nahay afartaa qof waa iska gala waxna nooma yaali. Muslimkaasaanu ku noolahay ayadda NRC ay qorayso dowladda kaga ashkatuuna inaanu na soo gaarin oo mare aanay wax nasiifay magaalada dadka qorato afarteeda koone anagana mare noo iman. Hay-adda dadkana hay-adda soo birtee karaa dadka soo qora dad gaarabay qortaan hawa ay cidilma ma timaado dad danyaro aad u hooseeya baa meel guryo bilaal baabaan aanu ku jirnaa waayeel baanu leenahay caruura aanu leenahay markaa madoona ma bashido meelahada xaaladdayada og. Rakacyaalkii baanu nahay wax hay-adda oo aanu aragnay may jirto wax noo yimi maanu arag waxna caawimay ilaah. Dadkii xoolaha kasoo ceyroobay ee iska soo galay miyiga kasoo galay hay-ad inaa danyarta ahaa hay-ad inaa weli waxba nama soo gaarsiin. Dadka yadi miyigana waa la qoray inaa arsi magaalay dadka ka buuxsata intaa waa muxuu wey imaanaa soo mari maanta koodu ma arki dadkii waa macabaari iyo iyo dadkiina waaba wada jiifaadan halkayaga siyaasaa la yahay hay-adihii anagu weli waxba nama soo gaari wax alla waxna soo gaari ma hayno hay-adda in arki wax alla waxaanu ka hayna ma jirto hataanu soo gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Baran ayaa isaguna hay-adaha qaarkood ku dhalinay inay ka been abuurteen hawsha gargaarka, kuwaas oo uu sheegay inaanay ka warhayn deeqaha hay-adahaasi sheegeen inay gaarsiiyeen shacabka abaartu halkaysay ee deegaanada gobolka Baran. Hay-adaha aadka u la yaab badan waxaa ka mid ah in hay-adku ay ku warbixiyeen 2,000 oo booyadood baanu gobolka Baran ka qaybinay, mana arag meelay ka qaybiyeen. waxaan u malaynayaa hal hay-ad baa wax aan 100 ka badnayn keentay oo u qayb qaybisay oo weliba yara magaalooyin waaweyn tiri bishi waxaad leedihiin 2 booyadood ama 3 booyadood oo intaasoo qof joogaan oo hal asbuuc ay la dhaafi waayeen. Waxaan rabaa marka inaan u gudbiyo xukuumadda iyo guddida abaarahaba in baahi biyooda aada u daranaya halka ka jirto hay-aadka waddanka joogana aanan waxba ka arag biyo ah iyo mid raashina toona aanan ka arag baan u gudbinayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Kalsan TV, Ergabo.